الاغاني فيشرق صور حب الحاني ارتله واحفظه واقراه بمعاني اسير بدرب قراني ربيعي انس ايامي صديقي بوح احلامي شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي ربيعي انس ايامي صديقي بوح احلامي شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي ولما تهت ثم اتيت لدرب كلام رب البيت وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتدي مع القرآن اهتدي أسير بقرآني فيشرق صبح والحاني أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني أسير بقرآني بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم آمين يا رب العالمين آمين إخوتي في الله درسي قلنا نعاونا وحنكب الله بدوننا آية دافر يسقاشنا هذه سورة الأعراف كاملة أنبياء دوربا إلهي كصور رمي وحو كلو إلهي لمغا ورمي تبارك وتعالى دمان نبي يدا وكسو ورمي أمده ذينا بينيا سيدا أبضنا آيين قبا قبيه يقنتنا أي نقطين لها لاغو دادكي نبي يدا رمي وآيي انتي إلهي الرمي سينا الرب أبد باديي وحا إلهي تبارك وتعالى labadan aayadood ee 10 keenan ugu horeeya oo kaga waramaya ummadahaas ilaahay halaagay kaliya nabi loo diray oo warka gaarsiiyay looguma ekoonin siyaabo badan oo wax loogu sheegayo in ilaahay uu isticmaalay markii ay xaq diideen oo ay diintii iyo rasuulshii dafireen mar ilaahay wuxuu ku yaani إلهي تبارك وتعالى كدي بل إنو أرنك أدق إيو عقابك إيو نبت إيني وحكو قرطان أو أبارو إيو عدره إيو هولا إلهي كسي داي بل إني سوچوك سدان تي وحبا ويتري ويني قال نمدو دي بي كسي داي مين مرلبات ما هدنا إلهي وكو آقي بل سمها إيو برواقضة إيو لدنانت markii ay ladnaadeen ay fufeen ay farabateen ee la yiri war ilaahay siduu doonaba uu yeelaa ilaahay ba mar abaarid ku dayay wax ku qaadan weeyday ilaahay nicmadii iyo ladnaantii buu haddana idinku eego waxba kuma qaadanaysaan dad yahow arrinkiina waa maxay waxay yiraahdeen dhacdooyinkan adduunyada ee ka waramaysaan waa wax iska soo jireena bay ahaydo weligeed ba ilaa aabbayaashayadii hore abaar iyo barwaaqo waa la isdabadegi jiray wax cibro ahoo ku jirta ma jirtaba yidhaahdeen awood ilaahayna ka dhex arki mayno waa dabeecadu siday samayso waana adduunyada xaalaadkeedaba yidhaahdeen wax annaga waxna loogu sheegayana ma ahan
sida markay yiraahdeen ayaa rabbi tabaaraka wa tacaala markay wacdigii iyo waanadii wax ku qaadan waayeen, markay ciqaabkii iyo abaarihii wax ku qaadan waayeen, markay nicmadii iyo ladnaantii wax ka bedeli weyday, waxay noqotay ummad fasahaaday oo adduunyada waxaan fasahaadahay ku soo kordhinaynin. Markaasaa ilaahay ka qabtay rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran. Dad waxaan degashaday oo caadaystay oo la qabsaday oo wacdi iyo waano iyo adduunyada waayaheeda midnaba aan ku cibro qaadanayn markay noqdeen, waxay go'aankii noqday ummaddani ummad sii jiri karta oo hoggaanka sii hayn karta oo adduunyadan islaaxii ilaahay ugu talagalay ku soo celin karta inaanay ahayn. ilaahay wuu halaagay kuwa dhammaantood. qaala allahu tabaaraka wa tacaala, ilaahay wuxuu yidhi wamaa arsalnaa maanaan soo dirin fii qaryatin magaalo dhexdeed maanaan soo dirin min nebiyin wax uun nebiya ummad qarya ah umaanaan soo dirin ilaa haddaanu u soo dirnayna kadabuuha way beeniyeen. ummadihii aanu nebiyada u soo dirnay way beeniyeen ambiyadii ilaahay, dabadeedna akhadnaa waanu qabannay ahlahaa dadkii magaaladaa degganaa cadaab baan ku qabannay bilba'saa'i waxaanu ku qabannay faqri waddaraa'i waxaanu ku fiirin oo ku qabannay xanuun iyo marad, bal inay ku cibro qaataan. markii nebiyadii iyo wacdigii waxba tari waayeen ayaan ficil ugu darray ciqaaba ba'saa baanu ku eegnay oo ah abaarihii, waddaraa amraad iyo cudurro ayaanu ku sii daynay lacallahum yadaracuun laga yaabee baa laislahaa inay isdhiibaan, bal inuun inay isdhiibaan oo ilaahay u tadarucaan baa arrinkaa looga jeeday. arrinkii waxba waa tari waaye. uma dabadeed markii arrimaha loogala maaro waayey bedelnaa waanu bedelnay makaana sayi'ati halkii ba'siga iyo naxliga uu yaallay iyo maxaanku idhaahdaa dhibaatada iyo abaaruhu halkii saxalku jiifay waxaanu ku bedelay alxasanata wanaag baanu ugu bedelay saxalkii iyo abaarihii. way saxal baxeen kolkaa. markay saxal baxeen ayay isguursadeen, markaasay tarmeen oo xoolihii u tarmay xataa idaa cafow ilaa ay fufeen oo ay farabateen xataa idaa cafow xataa idaa kathuru ilaa ay farabateen ooy ladnaadeen ooy tarantoodii badatay baanu faraha ka qaadnay baa ilaah yidhi. wa qaaluu markii la xasuusiyey layidhi warbal ka warrama maxaad ilaahay u rumayn la'dihiin, ilaahay sidanna isagaa idin yeelay, tii horena rabbi baa idinku fiirinayay, ambiye iyo rasuulna waa la idiin soo diray, war haddaan wacdi waxba idinka taray oon cadaab iyo ciqaab waxba idinka bedelay oo nicmo iyo ladnaansho waxba aanay idinka doorinayn, war arrinkiinani muxuu daaran yahay? qaaluu waxay yidhaahdeen markaa wax allaaliya wax cibro ahoo ku jira abaar iyo colaad iyo ladnaan iyo barwaaqo isdaba jooga, wax allaaliya wax cibro ahoo ku jiraa ma jiraan, sabab qad masa aabaa'ana adaraa'u wasaraa, aabbayaalkayagii horaba qad masa waa taabtay aabaa'ana aabbayaalkayo addaraa'u xanuunna way ku dhici jireen, wasaraa'u oo ladnaansho iyo maxaanku yidhaahdaa barwaaqana iyo farxadna way la kulmi jireen. adduun waa harkaa wareegaya oo labadaa isdaba jooga weligeedba way jiri jirtay bay yidhaahdeen. markay heerkaa gaadheen oo wax wacdiya oo ay ku waantoobaan si walba loogu eegay cudur kasta laga gubay asay ku cibro qaadan waayeen, go'aankoodina uu noqday wax noo maqani ma jiro, wax allaaliya waxaan ku cibro qaadanaynoo macno noo samaynayaana ma jiro, aabbayaalkayaba way ku dhici jireen colaaduhu iyo abaaraha iyo xanuunadu, waqtina ladnaansho way la kulmi jireen, waxani waa wax noloshu ay iska wadato. markay sidaa ku doodeen fa akhadnaahum, haddaan rabbi weyne ahay baa ilaahay yidhi fa akhadnaahum qowmkii sidaa ahaa waa qabanay bagtatan digniin la'aan, iyadoo aan wax digniina loo sheegin oo ay iska noloshoodii caadiga ayd iska wataan ayaa si kadisa ilaahay tabaaraka wa tacaala uu cadaabkii ugu keenay. wahum laa yashcuruun, manay filanaynin baa ilaahay yidhi, waxay filayaan ama ay yacni dareemayeen ma ahayn, iyagoo iska ladan oo weli waqtigii qorshaysanaya qorshaha dhow iyo qorshaha dheerta uun haya.
baa ilaahay cadaabkiisii ku dhacay. ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu ka warramay ummadihii hore in loo maaro waayey ayuu ilaahay wuxuu aayadahan qur-aanka soo socda aayaddan soo socota kaga warramayaa. ummad hore hadday ahayd iyo tu maanta joogtaba hadday tahay, halsi baa ilaahay nicmo lagaga helaa oo ladnaansho lagaga helaa, waa in ilaahay kitaabkiisa lagu dhaqmaa oo ilaahay la rumeeyo. hadday ummaduhu ilaahay rumayn lahaayeen oo wixii loo abuuray ay fulin lahaayeen, cirka iyo dhulkaba waa loo sakhiri lahaa baa ilaahay leeyahay. qaala allahu tabaaraka wa tacaala, ilaahay wuxuu yidhi walow anna ahla alquraa, walow haddii anna ahla alquraa dadka magaalooyinka degani haddii aamanuu billaahi wa rasuulih, hadday ilaahay rumayn lahaayeen, wattaqow allahoodana ay ka cabsan lahaayeen, haddii iimaan laga heli lahaayo diinta ku toosnaan lahaayeen dadku, lawallaahi wa cizzatii wa jalaalii baan ku dhaartay fataxnaa waanu u furi lahayn calayhim korkooda barakaatin min asamaa'i wal ard, samada barakooyinkeeda iyo samada barakadeeda iyo wal ardi dhulka barakooyinkiisaan isugu dari lahayn, cilkuna kama gabnoobeen dhulkuna kama gaagixeen, ee labadaasaan isu barkin lahaa. roobkaa dhibcaha waaweyn leh waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqa, hadday waddada loogu talagalay qabsan lahaayeen waxaan waraabin lahayn roob dhibca waaweyn baa ilaahay aayad kale ku yidhi. walaakin hase yeeshee kadabuu dadkii baa beeniyey xaqii, fa akhadnaahum kuwii hore waanu qabannay, bimaa kaanuu yagsibuun wixii ay kasbadeen sababtiisa, dulmigii ay geysteen sababtiisa, gaalnimadii ay ku dhaceen sababtiisuunbaa ay eedeen oo dabadeed noo qabtay, ee hadday toosnaan lahaayeen cidima taabateen. markuu ilaahay sidaa kaga warramay, war ilaahay cibaadaa wax lagaga helaa, toosnaan baa ilaahay wax lagaga helaa, cirkiiyo dhulka waxaa barakada ka qaadaa waa fasahaadka, dhulka waxa fasahaadiye barakada ka qaadaa waa macaasida. dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas, warweydinkana waa aragtaano baddiina waa dikhowday, hawadiina waa baaba'day, oo atmosfeerkii baa maanta ka cabaadaysaanoo leedihiin intaasoo dalool buu yeeshay, oo radio activiskii cadceeddaa nagu soo baxsaday, oo arladii oo dhan baa dikhayseen, oo macsiye iyo xumaan baa ku baahiseen. war waxaasi waa kasabkiinna iyo dariiqii ilaahay u soo noqda. markuu ilaahay yidhi haddaad ilaahay dariiqiisa u soo laabataanna rabbi tabaaraka wa tacaala aafooyinkii iyo fasahaadka waa idinka daynaya. markuu ilaahay intaa inoo sheegay ayaa ummadda maanta nool waxaa looga warramayaa waddooyin fara badan oo ilaahay addoommihiisa kaga aarsan karo oo aanay difaacna u samaysan inuu jiro. in bini'aadmigani iskaba dayacayay marka ta ilaahay loo eego, khalqigani inuu daleel iska daadsan yahay oo ilaahay awoodihiisa aanay iska celin karaynin ayuu ilaahay aayadahan soo socda ugu tiraabaya. su-aal buu ina weydiinayaa rabbi, wuxuu ilaahay ina yidhi afa amina, hal su-aal iga jawaaba dadow, afa amina miyay ka aamin yihiin oo ma damaanad bay ka haystaan ahlulquraa dadka magaalooyinkan ku nooli an ya'tiyahum inuu u yimaado ba'sunaa cadaabkayagu bayaatan waqti miraalo ah habeen gudoodi inuu ugu yimaado cadaabku wahum naa'imuun ayagoo iska hurda oo daalkii maalinnimo inay ka nastaan doonaya berrina qorshihii aroorta inay ku kallahaan doonaya oo aan diyaarba u ahayn dagaal iyo xarbi iyo colaad inuu ilaahay dagaal ku soo qaado bayaatan waqti habeennimo ah. su-aaliga jawaaba oo markaad habeenkii hurudaan in ilaahay uu idin miro oo cadaabka rabbi uu idinku soo dego dad yowma aamin baa ka qabtaan, damaanadaa yaa idin siiyey. afa aamina miyuu ka aamin yahay ahlulquraa dadkan magaalooyinka degan ee nicmadii ilaahay uu siiyey ku caasinaya, ma waxay ka aamin yihiin an ya'tiyahum ba'suna in ba'siga iyaga iyo cadaabka iyagu uu u yimaado bayaatan waqti habeen oo mir ah inuu u yimaado wahum naa'imuun iyagoo barkimada dheeraystay oo iska hurda oo nabad ku seexday
إن عذابك إلهي أي ما دمي كأمين وامي أو أمين سؤال لبعض أو أمين مسوح كأمين هاي أهل القرى دتك مجالوين كدجني أن يأتيهم إنه أي ما دو بأسنا عذابك يجو ضحا وقت برقة وهم يلعبون يجو إسكم على الروبية نولش يا إكم على الروبية أنا عايكش قيسنا يانا هلك وحكاك وهلك وحكاك قاتشي ده عايهين كرين أيجو ما رروا جايس كجترة وقت برقاء إن عذابك إلهي وكسوفته يا كآمنة وسؤال صد هذا أفأمنوا مكر الله أفأمنوا ما وحي خلقه كآمنين مكر الله إلهي شرقول كيسة إيو كيد كيسة ميي كآمنين إنه إلهي كأرسن كرو أو يجو لبنان شو كسوته سي إنه إلهي نقمة عقاب عذاب جب بدل كرو قار نبض كوسة حدا يجو دين عقل لا يهين صوته سيم نساء عرقته قار أنت الباب كهوس تكحدين يجو الله ذا أنت يستحدين الباب كله قطش بيجي ونفط وايك بحدا يهين نساء عرقته قار إني عاف ما تكوسة حدا عذر لا صوته سيم نساء عرقته وحنا الله ترين كرينين وحنا سنو تصرف إله يمامك عليه مركو كم كدة يوي له هذا هبل الله لنا أيام ما أنت ميد كيس لا سيو ذا إن أدعوك كعبر قادة تال الربا وإلهي إن الله فاعتبروا يا أولي الأبصار وارددوا يوهدادا يليذهين أرمهن دعي هريرين كالصعودة إلا بها إمته ذنه محاي كل عيا وحني سويديو كعبر قادة أفأمنوا ميك آميهن خلقه مكر الله إلهي مكره سيئيه لقرتي سميك آميهن يشرقول كيس فلا يأمن مكر الله مرنب ما آمنه إلهي مكر جيسا إلا القوم الخاسرون ضد خساري أو أن الدنيا ذا وحكر عيك عبر قاضنين كاسو وح لغيا باين أنو إلهي وح ما بيسك قترينين نمان قوم با لباح نمان قوم با لحكر ريتا نمان إلهي قرنين أيوم با إلهي مكر جيسا آمنة فلا يأمن ما آمنه مكر الله مكر إلهي إيوه أبال مرنت إلهي عقاب كيس ما آمنان إلا القوم الخاسرون قوم خساري أو ديار وإن خساران با إلهي اسكوها اللي مكر كيس أولم يهدي للذين يرثون الأرض هل سؤال عن إلهي ويدين يا قوم كما أنت نول ولعسيان كي كجرة أولم يهدي ميانا عدين أنه قنكرين ميانا إن وحلقوت سالقات أنه قنكرين للذين يرثون الأرض كون ما أنت دخلك الدنيا دك عن تكوهايا يرثون دخلية الأرض ما أنت دخلك وإنك كوهايا مركا إلهي وحولي أولم يهدي إنما يعني تسالة وقف اللعنة إن يكوها نونا للذين قومك يرثون الأرض كون ما أنت دخلك عن تكوهايا من بعد أهلها إهل بالها أنشر دولكا تدبع دقنا أنشر أرلدا وكتل أنشر وكو أمر كتاق لأنشر أو قوم عاد أو قوم الثبوت نمانك أورانجري من أشد منا قوة يا نجحوك بضيا وحنا يلي كرا كوي أورانجري آوي أحد كمتشو قمانت هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركسا خلقي أمر كتاق لينجري هل قف ميان مانت الدريميسا وحنا قناقا سميات كمغليسان أو فرعونك إله نماذا شكتي أو نمرودك آنيقا ربي أورانجري منو ولا متشو قان أرلاذن رقبا صومري ما أنت إذنك أقعانت كوها يود حالك إذا هيا إنما يدنان هدايك قادن كرينين تاريخ دي هوري التكتي إلا واللغو عبرقاته وحي هوري ددك صومري اللو نشاو أصبناهم بذنوبهم إنما ياني كو قرانينين قوم كمانت النولي كوي إيجا كهوري يمياني كو عبرقاتنين اللو نشاو هدان قو آنسانو أصبناهم إنا نهليشين كرو أو آن أقبان كرو بذنوبهم كوان ما أنت النول إلا أقبان كرو اللا أصيب سين كرو اللا يعني لقو ريدي كرو عقاب كي دم بيقودان ما أنت إفراها كولا جران إن إلهي أقبان كرو ميانا كو عبر قادان كرين سيدا كوي هرب الله قو قبطي إذن كنا أدوماتهين كوا سنا أدوما إلهي أمبي أهايين wax farqiyo idin dhaxeeya ma jiro waxa ilaahay ugu carooday oo la yeeyna cisyaan buu aha
idinkuna hadda faraha kala bixi weeydaan ilaahay way idinka aarsan doona ee inay waxay ahayd garashada iyo aqligu inaad ummadihii idinka horeeyay ee idinka xooga badnaa ee idinka cimriga dheeraa ee idinka kibirka badnaa inaad ku cibro qaadataan awalam yahdi lilladiina yarithuuna alarda miyaanay ina tusaale ugu filayn kuwa maanta nool ee dhaxalka adduunyada haya min bacdi ahliha kadib ehelkeedii hore maanta iyagu dhaxalkii haya allow nashaau haddaan rabi lahayn asabnaahum inaan ku ridi karno bidunuubihim dembigooda inaan ku qaadi karno miyaanay garanayn wanatbacu waxaanu dabooli doonaa calaa quluubihim qalbigoodaan dabooli doonaa haddii ay macaasidaa ka hadhi waayaan digniintan iyo waanaduna ay anfici weydo waxaa dhici doonta qalbigooda inaan daboolo fahum iyagu laa yasmacuuna dabadeedna dhegahani waxba maqli doonin maayaan oo xaqa iyo waanada ma mari doonaan qofku markuu cisyaanka laasimo ee wacdigii iyo waanadana uu hareer maro ee ummadihii hore uu ku cibro qaadan waayo wax u hadhay ma jiro bahaa'imtu la mid noqda dabadeedna dhegahan iyo qalbigi iyo samacu way baaba'aan inta bahaa'imtu yacnii ka faa'iidaysatoon buu uga faa'iidaysanaya ya'kuluuna kamaa ta'kulu alancaam wannaaru mathwan lahum qofka aan wacdigii iyo waanadii iyo waxsheega rabbi iyo sooyaalkii iyo taariikhdii hore waxba ku qaadanaynin innahum kalancaam waa uun bahaa'im oo kale baa ilaahay yidhi dhegaha ku yaallaa inta bahaa'imtu ka faa'iidaysatoon buu uga faa'iidaystaa dhegaha indhaha ku yaallana inta bahaa'imtu ku aragto buu ku arkaa wax shisho oo sii u durusi karo ma jirta baa ilaahay yidhi taana waxaa u sabab ah cisyaanka ay ku jiraan baa qalbiga madoobeeya bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun haddii qofku uu faraha kala bixi waayo ilaahay cisyaankiisa qalbigaa marka dambe dhinta maata alquluub amraada alquluub baa jirto quluubta ku dhacda kuwaasaa isku yacni bahaysanaya qofkii wuxuu noqonayaa kalaxjaar dhagax oo kale uma qasad quluubuhum fahiya kalxijaara marka qalbigu engegana dhagax oo kaluu noqdaa baa ilaahay yidhi waxaana dhaxalkaa keena waa macsiyada la laasimo iyo wacdiga dhagaha laga furaysta weeya qaala allahu tabaaraka watacaala ilaahay wuxuu yidhi tilka alquro dad yahow maqla ku cibro qaata tilka taas ma aragta alqura waa magaalooyin naqusu calayka waanu kaaga warramaynaa nebi allow min anbaa'iha taariikhdeedii iyo warkeedii baan ku siinaynaa si aa ugu cibro qaadataan aaway nuux aaway qoomamkii luud aaway qoomkii thamuud aaway qoomkii saalix waxaasoo dhani ummaday ahaan jireen naqusu calayka min anbaa'iha warkeedii baanu kuu sheegaynaa kaaga warramaynaa likay tactabiruu inaad ku cibro qaadataan ood xisaabta ku darsataan walaqad jaa'athum rusuluhum bilbayinaat iyagaba rusul la'aan umay dhiman war la'aanna kumay halaagsamin walaqad jaa'athum la wallaahi baan ku dhaartay baa ilaahay yidhi qad jaa'athum way u timid dadkaas rusuluhum ergo ilaahay ka socotaa u timi bilbayinaati mucjisooyinna way u keeneen famaa kaanuu liyu'minuu waa loogu taag waayay inay rumeeyaan famaa kaanuu may noqon liyu'minuu qaar rumeeya bimaa kadabuu min qabl markii ugu horreysayba beenintii ay beeniyeen bay ilaa gebagebihii ku taagnaayeen maalintii nebigu u yimi ee ugu horreysay ay beeniyeen ilaa maalintii halaagu uu ku imanayay wax isbeddelaba waan ka weynay baa ilaahay yidhi famaa kaanuu may noqonin liyu'minuu kuwa rumeeya oo mucjisooyinka wax ku qaata mucjisooyinkii waxba way ku rumayn waayeen bimaa kadabuu wixii ay marka ugu horreysa nebigu markuu u yimi isagoo bilaa mucjise ah ee warka uu u sheegay beenintii ay beeniyeen ee haddana mucjiso dalbadeen ee mucjisadii timi mucjisadiina waxba kama bedelin bimaa kadabuu min qablu mucjisada horteed halkay taagnaayeenu bay ka taagnayd kadalik sidaa aada arkaysaan oo kale ayaa yadbacu allahu calaa quluubi alkaafiriin ayuu ilaahay u dhababayaa oo ilaahay u daboolayaa qalbiga gaalada ninkii gaalnimo doorta qalbigiisa wacdigu ma gelayo waa ka silbanaya
وما وجدنا لأكثرهم من عهد وما وجدنا ما ننهلن با إلهيلي لأكثرهم ومضها آنو إذين كورني إنتو ذي بضني من عهد وحوعده كحلم بوان واي وحا أمضى آن إذين كورني وعد إيا بلان والاق واي وإن وجدنا وإنه شاني وجدنا وحابن أرقنا وهلي أكثرهم بدن كودي لفاسقين إني وعد إيا بلان إيا عهد كحد مهجوكتي وإنه شاني وجدنا وحان لكل نوهلي أكثرهم بدن كودي لفاسقين إني دبر لا وياليهين فسقيقا وحالا لحدود كحد كرتب مجرين ثم بعثنا من بعدهم موسى هلكا وحين كب الله بينا قصدي أقول ليريد إلهي النبي كقور رمى النبي يدي سأوك صدري سورة سورة الأعراف وسورة أقول قصة دير له مرك تاريخ النبي الله موسى لقى ورمي وسورة أقول دير قصة النبي الله موسى أو تقريبا ربع سورة كم ذي هو قادا دونا كورنك نبي الله موسى تاريخ دي سي إيا فرعون إيا وحي إساق صورة أحمرية ريبني إسرائيل با هل كاسي كبلا ميسا قال الله تبارك وتعالى إلهي وحويري ثم بعثنا انت آن أمد آن سوها لاغي إنه كل با أي مرحلة سومر إيسي كل با أمدي أي هقانك قبان إيسي آخر كي وحي ما أنت تاغنت أي نبي موسى إيا أمد إيسي ثم بعثنا وحان صوصا رأينتا وحي كدن بي من بعدهم من بعد هؤلاء كوا بلا وعدك أه إي بلا محام كودا ذا بلانتا أه إي بدن كودو دبر لا وياشا أهايين وحا كدن بي وعان صدرني موسى عليه الصلاة والسلام نبي موسى صدرني بآياتنا آيات كي يجبان أسو ديبني إلى فرعون وملائه فرعون يقورتي ديسي أيان أسو ديبني فظلموا بها يقول كوي كهر يكما عبرق هذا النين فظلموا بها إينا قنف كي كل فتين وظلمين فانظر كيف كان عاقبة المفسدين فانظر أفرس أيها المخاطب كان ما أنت نولو وحد أفرس تا كيف سيدي كان أو نقضي عاقبة المفسدين كوي أرلد فسهادين عربتو ذي وحي كدن بيسيب الآغة وقال موسى موسى وحيري عليه الصلاة والسلام يا فرعون فرعون إني رسول إرقيبان أحي من رب العالمين عالم كان أردن أليه أبو ري أومي إي ترسيي بان كسعدا حقيق وحان الدبأ على الله أقول إن أنا كهد للدون على الله إلهي أنا كهد للدون إلا الحق وحان هبا موياني هذا الكآن كله يهينا هذا الآن إلهي كهبو oo xaqiiqo ah u baan ku hadli doona taasina waa dhab wacad waxa ee ah fir'aawn oo hadalka aan ku leeyahay ee aan rabbi ka soo warinayo inuu xaq yahay ayaa xaqiiqo ah oo waxba ku darsan maayo anigu xaqiiqo waxa dhab u yidhin nabi muuse ala allah aqoola inaanan ka sheegi doonin ala allah ilahi illa alhaq muyan hadal lahubu ilahi ifaray أم بانكو شيغيا وح آنيغا اختيار كيغا وح آنيغا هوذيدا وح آنيغا دونيتان كيغا وح آنيغا قبيل كيغا أدنا وح آنيغا ذاتذيدا أدنا أو آن إلهي فاركو شيغمان قد جئتكم ببينة من ربكم ولبا أفكلي هو قاول لما صعضوه قد جئتكم واندين وضا وحاندين لأمي ببينة آية ضعد عدبان إذن تصي من ربكم حق الرب جين آن ذين كسوق هذا أنت وحي كذب بيا الله هذا الرماة أو أمدنا الجميستين الجميسك كده فأرسل معي يقدر أو الراعي أنا معي بني إسرائيل أديكنا إلهي الرماة يو إله متيه دكشو هير كنا دستوتشي كبا أن كل أجين باطلتي هير أنا تجاري كريم بعد سكارسي سيء فرعون و تشوك او اله متي هيده ادون باتهاي ادغونا عغديغو ددكنا غوميسغي يا عداد اسك كدا او كون ريبني اسرائيل غوميستينا انيغا ايغو در ان بنا ادم نول او اختيار له دونيتان لا ان كسو سارون تربيهيو قال وحويلي فرعون با اورن ان كنت جئت بايه هدي آد وحسلها يسو
ood aayad keeni karayso fa'ti biha bal aan ku eegne la kaalay in kunta min asaadiqiin haddii ay runtaa tahay ood kuwa runta sheegaya ka mid tahay fa alqaa casaahu waxa hadda la taagan yahay ummad yahay eega waa qasrigii fircoon baa lagu jiraa halka doodu ka socotaa telefoon lagu wada hadli maayo satellite-na laga wada hadli maayo TV-na la iska daawan maayo meel aan gacani gaadhaynin laysuma jiro waa la isu muuqdaa guriga la joogaana waa gurigii fircoon alladii iddaca aluluhiya waa ninkii ilaahnimada sheegtaa gurigiisii la joogaa waxa weerarka lagu yahayna waa mamlakadiisii boqortinimadii fircoon ayaa maanta keemiga loo saaran yahay yaa la dagaalamaya waa muuse muuse wa ayo muuse waxa weeyaan waa wiil reer bani israa'iil ka dhashay oo weliba fircoon soo koriyey muuse qabiil uu isku hallaynayo oo garabkiisa iyo gadaal taagan ma jiro nin maanta haddii la dilo ama la xiro ama la dhibo aanadiisa iyo godobtiisa cid u doonaysa laga baqanaya ma ahan reer bani israa'iil biajmacihim cagta hoosteeday ku jiraan ummad maanta uu isleeyahay haddii fircoon farku saaraba yaa reer hebeelay haddaad tidhaahdo cidi ku imanayso ma ahan halkaa iskuma hallaynaya muuse calayhi salaatu wasalaam midda labaad muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu godob ka qabaa qibtiyiinta oo wasiirkiisii arrimaha maxaanku idhahda madaxtooyada ayuu dilay fawakazahu muusa faqadaa calayh intuu qabtay buu hal feer ku dhuftay wuu dilay godobtaasna wafacalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin oo fircoon odhan doono war waxaad geysataad og tahay dhiiggayagii baa ku jiifiya godobtayadii markaasaad weliba annaga dowladdayadii duulimaad ku tahay soo maaha taana waa sabab soo dhoweyn kartaa in qibtiyiintu intay gadoodaan tolo ayama ninkii dhagar dhiigga naga qabay baa maanta na dhex jooga inay yidhaahdaan qabiil looga baqanayaana aanu jirin teeda saddexaad nebi muuse dabaabaad aan rasaastu karaynin kumuu dhex jirin ciidan la xaadsaday oo fara badan oo meel kale intuu ka soo ursaday jabhada oo uu ku qabsaday qasrigii fircoonna ma wadan waa isagiyo haaruun waa laba nin oo walaala ah ninkan fircawna weligii iyo allihii fursad ma luminin weligiina nin ku mucaaraday cagta umuu dhigin waa nin caadaystay inuu dhiigga bini-aadmiga cabo waxaad ku garanaysaa maalintii nebi muuse yacni uu ogaaday inuu dhalan doono wuxuu dilay 600,000 oo caruur ah oo markaa dhalatay oo bilaa dembi ah xadaran liwilaadati muusa wuxuu ka feejignaa inuu muuse dhasho waxaana yidhaahdaan culimmada tafsiirku sidee buu ku ogaaday muuse dhalashadiisa wuxuu ku ogaaday bay yidhaahdeen wuu riyooday ninkan fircoon la yidhaahdo wuxuu ku riyooday dab naar ah oo ololayo baytulmuqadas ka soo kacay oo bilaada masr yimi oo wax allaaliya wixii qibtiyiinu buu gubayaa uu cunayaa wixii reer bani israa'iilana taaban maayo arrinkii wuu yaabay fircoono dadkii riyooyinka fasiri jiray oo dhan bay isugu yeedhay oo idhi ka sheekeeya qisadani waxay daaran tahay markaasaa waxay yidhaahdeen qisadan haddii aan rogrognay riyadan waxay tilmaamaysaa inuu dhalan doono wiil sayid ah oo reer bani israa'iil ka dhalan doono adigana carshigaaga iyo dowladnimadaada dumin doona qibdiyiintana cawda u goyn doona ayuu ka dhalanayaa reer bani israa'iil oo reer bani israa'iil soo nigan gumaysta ma cid baa iga maqan waa wada aqaanaay oo maxaad yeeli doontaa wuxuu yidhi waxaan samayn doonaa waxaan tirakoobayaa wax allaaliya wixii reer bani israa'iil uur u leh
haweenka uurka leh oo dhan tabeella tabeelluu marka hore isu raaciyay sidiisi siyaad barro kala soo garanaysaan konton konton qoys buu reer bani israa'iil u dejiyey kontonkii qoys bana wuxuu hor dhigay maxaan kura beeldaajiye wax la yidhaahdo oo soo tira kooba naagtii uur lahay reer bani israa'iilaba waxalaaliya wixii uur lahaay oo dhan baa la tira koobay wuxuu yidhi oo haddiin wiilkii dhashana aan gowraco hablahana aan daysto ha i qabaanaane halkuu reer bani israa'iil wiilku uga dhalan hablaha reer bani israa'iilna aan guurkaba ka maanaco waan cidiba guursano seed ugu diidi waan batoli farjigooda nidaamkana yni fircooniga nidhahan hablaha loo toli jiray waa caada fircawni weeyaan beri hore taariikhda laga soo gaadhay fircoon baa hablaha toli jiray in yaray ka kaajaan buu u reebi jiray marka waa nidaam fircooniya buu ahaayo uu kaga ilaalin jiray dumarka reer bani israa'iil hablahooda in la guursado addoonu bay u ahaayeen waa taa la socoteen kolkaa ilaahay wuxuu doonay inuu muuse dhasho fircoonna wuxuu doonay inaanu muuse dhalan cabdi turiid wa ana uriid wahal yakuunu ilaa maa uriid muuse dhalay iyadoo tabeelayaashii tirakoobka hooyadii ay ka mid tahay rabbulcizza waxay yidhaahdaan culimmada tafsiirku ummu muusa dumarku markay uur yeeshaan waa tan calooshu soo kuusanto maba soo kuusmin iyada muuse dhalashadiisiina iyada iyo inan ay dhashay iyo intaasun baaba ilmihii ka dhaliyey caruurtu way oodaaye maba ooyin muuse wax la dareemaba ilaahay wuu ka ilaaliyey laakiin sirdoonkan fircawn aad buu u sarreeyey waxay ka baqatay in ilmahan la ogaado inuu ilmo dhashay deedna ilaahay baa qalbigeeda ku ilhaamiyo u waxyooday wa awxaynaa ilaa ummi muusa an ardiciihi ilmahan horta dambarka nuuji kama maarmo eh fa idaa khifti calayhi fa alqiihi fi lyami haddii aad u baqatana wiilkan faraha adooga iga qaad intaa taabuud yar ku riddo baddaa iskaga rid webigaa niil saar faraha ka qaad sidiiba yeeshay rabbiga caadilka ahi mawjadihii webiga niil oo dhan wuxuu u soo dhaqaajiyey xaggii qasrigii fircoon mawjaduhu dhinac kaley u socdeen oo biyo meesha godan bay u qulqulaan soo maaha waa la soo duway mawjadihii waxay u soo baxeen dhinacii qasriga fircoon taabuudkii oo ilmihii yaraa uu sebiyihii saaran yahay wuu iska sabaynayaa bicinaayati illaahi tabaaraka wa tacaala biricaayati illaah ilaahay baa ilaalinaya siduu taabuudkii isooga soo sabaynayay ayaa wuxuu ku soo tuuray qasriga fircoon oo webiga xeeligiisa ka dhisan wa haadihi alanhaaru tajrii min taxti waa kii ku faani jiray halkii baa muuse uu yimi waa ilmo yaroo sabiya awood uu isku difaaco ma lahan dabadeedna shaqaalihii fircoon baa ilmahan yaroo sebiga ah ee meesha ka qaylinaya bay arkeen way qaadeen fircoon bay u geeyeen rabbi tabaaraka wa tacaala fircoon iyo sawjadiisiiba maxabo kayra caadiyun buu u geliyey muuse way jeclaadeen markii ay jeclaadeen ayaa qisadu waataan hore uga soo warranay aakhirkii fircoon baa ilaahay xukumo wuxuu yidhi fircoonow ninkan kori maalkaagana ka bixi adduunka adigu aada haysato muuse ku kori haya buu yidhi ilaa waa wax addoone wamaa min daabatin fi lardi ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha fircoon ayaa biilin jiray nebiyullaahi muuse yuu biilka ka siin jiray nebi muuse hooyadii ayuu lacag siin jiray odhan jiray inanka naaska ii jaqsi hadiyaadna wuu siin jiray waana ka 600,000 oo caruura loo gowracay ka taxadirkiisu axadkii sida ahaay uu isagu soo korsaday markii ilaahay rasuulnimada u soo diray nebi muuse nebi muuse wuu garanayaa meesha hadimadu taallo wuxuu yidhi allahayow ninkaa fircoon nin fudud baan ku aqaanaa inuu igu degdego intaanan fariintaba gaadhsiin baan ka baqanayaa
allahayow gudubna waan ka galayo waxna waan ka dilayo aana ayaa ii jiifta nimankaa ilaahayow waxaan ka baqanayaa ninkaasi uu inii dilo waanad ii dirtay allahayow maxaan yeelaa ilaahay wuxuu yidhi innii macakumaa idhab anta waakhuuka biaayaati walaa taniya fii dikrii markuu la soo dardaarmay ayuu ilaahay wuxuu ku yidhi innii macakumaa asmacu wa araa waan la socdaa xaaladiinna oo dhan farna kuma saari karo hal far fircoon wallaanu kuu saarayne orodoo dhaqaaqoo u tag fircoon ul yar buu wataa muuse calayhi salaatu wasalaam markii uu yimi qarsigii uu ku soo karay muuse waa la iswada taagay alla waa muuse alla waa muuse alla waa muuse cid qabatayba ma jirto ciidankii duubcas dilaada way joogtaa garanayso markiiba war maxaad u socotay war nebi ilaahay soo diray baan ahay fircoone ma wada hadallaa maxaad igula hadli dee waxaan ku hayaa mucjisooyin dee balkeen haddaad run sheegayso halkii bay doodu ka bilaabantay waynu wadaynaa markaa halkaa caawa cashirku aynagu joogay insha allah tacaala.